بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحنا هاشم عبد الله فاهية وحنا هاي دتكي كحمالن جري قلب كبيرتا ومدى وحصصار كوها إن وحي أن وحي سني وأن ومدى وش غين جهني بيه بعنا قاضي إن بالبلوين كبيه بعنا قاضي إن قلب كي كيد كنوعها وأن مستقبل كان رمينا ومدى حقوق بنو بيه بعنا قاضي tan iyo maalintii biyo ay qaadeen oo gurmadku qardho loo soo gurmaday waxa aan raadinaynay oo aan daba joognay masuuliyiintii ee gobolka iyo degmada meel aan u marreen waan weynay codkayguna meel dheer ma gaaro dadka minority-ga baan u nahay ee irid kasta waan la kiciliyay ee waxa aan ku cabaleyna oo aan cod dheer iyo cod gaaban ba aanu rabnaa inay aanu gaarsiino madaxweynaha bara saabka gudoomiyaha gobolka xaaladeeda in hoos loo eego wasiirada cid kasto ay qusayso ee masuuliyiinta degmada iyo gobolka labadoonada ee in xaaladeeda hoos loo eego ee anaga cid noo maqani ma jiddo cid aan wax ka sugeyna waxa weeye waa masuuliyiintayada waxa aan leenahay hoos hanu loo eego meel aanu aan u marno ma ay ma jiddo meel kasta iridkiisa waa la kiciliyay intii haddeerta hawsha lagu jireen degmada baan hortuubnayn wiilal yar yar oo ciidana oo tuuta wata baan celiya anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in loo celiyo minority ahaan maxaa yar cid kale loo celiya ma jiddo hoosna loo eego cod dheer iyo cod gaamba waa ku hadlaynaa cid kasoo qusayso xaaladdayada hoosna loo eego bismillaahir rahmaanir rahiim anigu waxaan ahay haasan cabdullaahi faahiye inta midiyaa ku xiridhaa way garanaysaa maanta ilaahay mahadiis waxaanu la kulannay oo aanu soo gaarnay xilligii booskii waxbixinta oo qofa meel buu kaga jiray anigu aan kaga jiray aniga waa la ii jeeday oo guddigu iyo bahda saxaafadda iyo inta waxgarada waa ii jeeday waxaa la ahaa ninkaas wixiisii wax ma la siiyey alla mahadiis maanta waa la siiyey gacantaana ku haystaa jeegeegii iyo raashinkaygii alxamdulilah guddigana u mahad celilayaa wixiina kala gaargaaray cafiyo masaabax kowdh cafiyo masaabax iyagana cafis baa ka dalbalaya anna waa cafiyey assalaamu calaykum waraxmatullah bahdo saxaafadda gudoomiyaha bara saabka kulli waa salaamaya salaanta islaam waku salaam asalaamu calaykum ummadda ugu xiriidha oo midiyaha aan inagala soo xiriiraysay iyagana u mahad celilaya wasalaamu calaykum